هذه وراهم مستيد وابوان سوماليد هي باي كنا ساب سنيد حديدك حديدك مركه وصوح معنا ايو سيدو اوكرا دراني هي واراهني مهما هذا النقطه اي اهيد نين اي سيدقي ودا هذلي سوغانت رغبا المودي صدقي هدي قادنا سحري رغبا المودي صدقي هدي قادنا هلا كلا سعودان المودي انت انا هدابا انه بالقوسي اذا انا تلك اي ببيلين waxay raggu hore toban jireen anshaxa qoyska ay ka soo jeedo waxay si hoose ugu dhabageli jireen magaca ama magac xumada uu qoysku bulshaweynta ku dhex leeyahay ninka markaas guurdoonka ayaa wuxuu si gaara ugu fiirsan jiray camalka iyo guhaadda islaanta beri sadohda u noqon doonta waxaa la qabay inay iyadu tahay jiritaanka qoyska gabadheeda qofta dheerayn karta amaba inuu duumo soo dadajin karaysa waa sawaayadii ay dhashu waalidkeed dhab u maqli jirtayo iyadoo dhowrdi ood dhashay ay gabadha hooyadeed inta gacanta soo qabsato reerkii ay wax u dhashay ka soo kaxaysan karaysay sababaha dartood bay sodohda ugu roonaan jireen uga xishoon jireen eray xun iyo wax u dhow toonana uma ay quudi jirin sodohda oo la gunneeyaa ma ahayn wax guurka ka hor ku ekaaye waa wax inuu ku wado ninka wanaagsan ee gabadheeda qaba laga fili jiray haddii lala darso iyo haddii laga fog yahayba waxay ka mid ahayd dhaqankii hore ee soomaalida qaybihiisii wacnaa ee la isfari jiray sodohda wacan waxaa iyadana laga malaysan jiray ninka ay gabadheedu u dhaxdo inay dhab uga xishooto labadoodaba inay hooyo u wada ahaato haddii madmadow soo dhex garo inay gartooda dhexdhexaad ka noqoto in aanay maamulka qoyskooda si toosa faraha ula gelin hadiyo jeerna siduu u sii jiri lahaa ay ku hawshooto sodohuhuse weligoodba isku mid ma ahayn sida dadka kalaba u kala dabeecad yahay ayay iyaguna u kala anshi duwan yihiin waxay odhan jireen qof walba wixii uu la yaraa buu la weynaadaa waana abuur baa ka horaysana waatay ku mahmaahi jireen macnaheedu wuxuu yahay inkastoo sodohaha soomaaliyeed ay u badnaayeen dar wanaagsan oo xishood iyo sariigba leh haddana waxaa kolkol la arki jiray mid kulul oo inanka ay sodohda u tahay har iyo hoyaadba u diida ilaa marka dambe iyada iyo gabadheedaba uu u daldaayo marahayga taas oo kalena waa tii allaha u naxariistee cumar cigaal u jeeday markuu lahaa sodohdii xun gabadheeda waa lagaga siibtaay si kastaba ha ahaatee rag tiro yar oo waxaa jiray markay is afgaran waayeen inda adeegooda ku dhiiraday inay sodohdood u gabyaan mid kuwaas ka mida oo beerkiisa aan beer ka xigin ayaa reer isna sabool ahaa jeer ka guursaday guurkuna siday u qaybin jireen saddex mid uun buu noqdaa bari bari saaran oo ah laba reer oo ladan oo xididay bari dab saaran oo looga jeedo labada reer oo midkood ladan yahay midna sabool yahay iyo dab dab saaran oo laga wado marka ay labada reer bacayd yihiin ninkaas haddaba saboolka ahaa ee cidda saboolka ahna ka guursaday ayay sodohdii waagii dambe aad ugu kululaatay mar ay gabadha ku soo dirto iyo mar ay iyadu u bareertaba waagii baryeba waa erag gabalkii dhacaba waa canaan hiif iyo haaraan lug iyo laan buu kala bixi waayey sababtana waa la gartayoo inanka gabadheeda guursaday ayay maraha waxtar ka filaysay taasoo ay ku hungowday sodoh iyo cid kalaba in xididku wax istaartaa waa gar waase markii wax la isdheer yahay ee dhinacna uu waxayo dhinaca kalena uu goomoon yahayo ay waxaas baahi u hayso maalintii dambe ayuu inta meel fadhiistay isaga oo keligiisa garnaqsaday tixgabay ah oo saddex meelis ka kooban buu tiriyey marka hore wuxuu garaystay waajibkii ay sodohdiis ku lahayd inaanu gudanin marka labaadna wuxuu isugu cudur daaray inaanu taas eed ku lahayn marba hantidii uu iyada ku raalli gelin lahaa haddii aanay gacan ugu jirin marka saddexaadna sodohdii ayuu ku eedeeyey inay ka baydhay dhaqankii wacnaa ee sodohnimada ku saabsanaa isagana aanay ka xishoon inay ximiso mooyaane markaas buu yidhi sodoh waxaad xurmaysaa markaad xoola leedahaye allayrahe xaqaagii ma gudin laysma xaasido e adigana xishood kuguma arag lixintan mooyaane